السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جودهان دتك الصومالي بلكستو يشوغان سودواد والله مقلي يا بان أمال أنا يا كلي طبعا مقلوات شراء سانس لا يعني مقلوات شراء بان سلا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هذه مقال اللي تنا طبعا قرال كاد يقصو شيء قدون تان هذه الله ودله وقلاده قد هاو حان سلام يا شعوبة الصوبالية بالكستو ايتشوغان سلام كدب وحان شعالها إنان لبك المدود او قاقابان اما لبو موضوع او قاقابان إنان عاو هديلا كويد ما هل كان كايراهدو او ان بلشد الصوبالية لو داقو بالكستو ايتشوغان با سيداد قرانيسان مقا عيقا واد عرقتان وموادن كي مضحة بنانا ويهي هديلا كويد ما هيو عان meel ku tirsanayn isagu madaxa banaana fikirkiisana horta u aha isagoo ka tirsanayn dawlad isagoo ka tirsanayn urur isagoo ka tirsanayn xisbi inta kadib waxa dhawrkan bari dhagaha shacabka Soomaaliyeed ku soo dhacdhacaya oo aanu maqleyna siyaasiyiin anigu siyaasiyiin ma oranayo hadii la ku yimid mahayo siyaasiyiin ma oranayo waa siloonayaal weeye kulli siyaasadu ama siyaasigu ma aha midka hadii la ku yimid mahay nooca uu hadla siyaasigu waa midka hadii la ku yimid mahay han kale waa midka hoggaaminta leh waa midka ummada Soomaaliyeed doonaya inuu bari hoggaamiyo waa midka ummada Soomaaliyeed jecel inuu ku hoggaansho tubta toosan waa midka jecel qarankiisa iyo ummadiisa inuu horumariyo waa midka jecel qarankiisa iyo ummadiisa iyo magaceeda iyo sumcadeeda jecel weeye siyaasigu waa midka ka hortaga hadii la ku yimid mahay tilmaamana hagana khaladaadka marka dawladda iyada ah jirta siyaasigu waa mid ka noocaas laakiin waxaan maqleynaa kuwo magaca siyaasiga sita isla markaasna hadii la ku yimaa siyaasadda iyo magaca siyaasiga dilay waxaan kaloo arkaynaa kuwo sita hadii la ku yimaa magaci xildhibaanka ee golaha shacabka sharafta badan sita isla markaasna anigu aan u aqaano xildhaamayaal ee ku dhex jira golaha shacabka ku dhex jira marka waxaan maqleynaa kuwa noocaas hadalla ay hadii la ku yimid mahay bulshada ay hadii la ku yimid mahay dhagawada ku shubayaan oo maxaa kamida 91 ba dib loogu noqonaya 91 ayaa dib loogu noqonaya 91 marka maxay tahay ummada Soomaaliyeed maxay ahayd maxaa sadacay waa qodob 91 maxay ahayd maxaa sadacay waa qodob aan doonayo inaan si gaaban aan uga hadlo waxaan kaloo doonayaa hadii la ku yimid mahay in aan isagana ka hadlo caasimadda Soomaaliyeed marti baa lagu yahay oo qof Soomaaliya ayaa ruux Soomaaliya magaalada Muqdisho iyo qaranimada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliyeed iyo ummadnimada Soomaaliyeed ruux Soomaaliya ayaa ruux Soomaaliya marti uga ah ayadana waxaan doonayaa inaan laba kelmadood gaagaaban aan ka yiraahdo tan saddexaad waa mahadcelin aan siyaasiyiin gaar ah aan doonayo hadii la ku yimid inaan ugu mahadceliyo oo tilmaami doono inta kadib kow 91 maxay ahayd maxaa sadacay 1991 siyaasiga lahow dib baa loogu noqonayaayo haddii aadan ogeyn waxay ahayd iyo waxa dhacay anaa hadda kugu sheegaya si fiican dhagahaaga u fur dhageysana 91 habeenkii ay bilaabaneysay maalinkii ka horreeyay waxaa jiray qaran Soomaaliyeed sharaf Soomaaliyeed midnimo Soomaaliyeed qayim Soomaaliyeed dawlad Soomaaliyeed ciidan Soomaaliyeed ummad Soomaaliyeed isku duubnaan Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo Soomaaliyeed iyo cisi dunidoo dhan hadii la ku yimaayo qofka Soomaaliga looga hayo oo dunida meesha uu doono marka uu marayo Soomaali marka uu yahay cisi iyo karaamo calankiisa iyo qaranimadiisa awgeed tixgelinteeda uu sharaf iyo karaamo meel walba ku marayaa jiray kow qaranka isaga ah waxaa jiray caasimad Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ah oo qurux badan oo nalal leh oo iftiin leh oo Australian American African Arab ajab intaba ay joogto oo ganacsi xornimo safaarado
ummad deganaan nabadgelyo baa jirtay qaranka isaga ay xoogga badan waxaa madaxweyne ka ahaa marxuum maxamed siyaad barre naxariistii janna allah siiyay waxaa madaxweyne ku-xigeen ka ahaa xuseen kulmiye afrax naxariistii janna allah siiyay waxaa wasiirkiisa arrimaha gudaha ahaa cabdiqaasim salaad xasan oo maanta nool cabdiqaasim salaad xasan oo maanta nool waxaa haddii ilaah ku idmaayo ka ahaa haddii ilaah ku idmaayo wasiirkeeda maaliyadda naxariistii janna allah siiye jenaraal maxamed sheekh cismaan baa ka ahaa naxariistii janna allah siiye baa ka ahaa qaranka isaga ah 1990-kii qaranka quruxda badan ee sidaa u jiray ee ummaddaasu ay hogaaminaysay ee ragga aan soo tilmaamay ay madaxda soomaaliyeed ka ahaayeen waxaa dhacday qarankaas isaga in gacanta ummadda soomaaliyeed ama shacabka soomaaliyeed ama dadka soomaaliyeed ay gacmahooda ku burburiyaan baa dhacday baa dhacday maxaa ka dambeeyey marka waxaa ka dambeeyey khadkii cagaarnaa baa ka dambeeyey waxaa ka dambeeyey shibis iyo shangaani iyo xamarweyne iyo haddii ilaah ku idmaayo xamar jajab iyo waaberi haddii ilaah ku idmahayo iyo ummadda soomaaliyeed in haddii ilaah ku idmaayo dhibaato ay ka dhaxasho oo halkaasu khad cagaaran uu maro oo bisadaha iyo eeyaha meydka haddii ilaah ku idmaayo aan la xabaalin ee ay ku cunaan isla markaasna ay midka nool ee mara ceelgaab ceelgaab hadda waa degmada xamarweyne waa halbowlaha haddii ilaah ku idmaayo caasimadda waa haddii ilaah ku idmaayo waa jidka maka almukarama ee maantaad aragtaan ee quruxdaad aragtaan leh waa haddii ilaah ku idmaayo waa waaberi waa shangaani waa boondheere waxaa jirtay inuu kugu eryanayo eyga iyo bisadaha adigoo nool sababtaasuna maxay ahayd dhibaatadii dhacday bay ahayd 1990-kii oo dhibka ummadda soomaaliyeed gaaray bay ahayd oo meel walbaba ku gaaray qayb ka mid ahay ahayd sidaa daraaddeed ummadda soomaaliyeed dhibaatadii gaartay oo haddii ilaah ku idmaayo guri walba iyo meel walbaba taabatay dadka soomaaliyeed waxay garteen dhibaatadaas waxa ay kaga bixi lahaayeen oo ummadda soomaaliyeed ay kaga bixi lahayd inay bal ay doonto inay doonto 2000 2000 waxaa yimid dowlad haddii ilaah ku idmaayo cabdiqaasim salaad xasan uu madaxweyne ka yahay baa ummadda soomaaliyeed bal in ay dhibaatada kaga baxdo oo haddii ilaah ku idmaayo bal qaran ummadda soomaaliyeed ay kaga baxdo dhibkan ay haddii ilaah ku idmaayo dib u baadi goobto waxaa ku xigay cabdulaahi yuusuf xasan cabdulaahi yuusuf naxariistii janna allah siiye oo isagu magaalada muqdisho haddii ilaah ku idmaayo yimid oo madaxweynihii ummadda soomaaliyeed ah oo qaran soomaaliyeed in lagaga baxo haddii ilaah ku idmaayo dhibaatada maanta ummadda soomaaliyeed maalinka maanta ah oo 1990-kii ku habsatay oo dhibaatada ahayd oo caasimad la-aanta ahayd oo ummad la-aanta ahayd oo qarannimo la-aanta ahayd oo haddii ilaah ku idmaayo sharaf xumada ahayd oo karaamo la-aanta ahayd oo dadka soomaaliyeed haddii ilaah ku idmaayo qayimkooda uu ku baaba'ay oo cadowgeeda dal iyo dibadba isu soo baxaystay siday kaga bixi lahayd dowladnimo ah oo cabdiqaasim salaad xasan ugu horreeyey oo cabdullaahi yuusuf ku xigay oo sheekh shariif ku xigay oo xasan sheekh ku xigay oo hadda ugu dambeeya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa khadkii cagaaran khadkii cagaarnaa magaalada muqdisho ay kaga baxday ummadda soomaaliyeed iyo caasimadnimadnimadeeda dib loogu raajay caasimaddii soomaaliyeedna ay ku tahay qaran iyo dowlad iyo haddii ilaah ku idmaayo iyo midnimo soomaaliyeed bayna caasimad ku tahay haddii la waayo haddii la waayo 1990-kii dhibaatadaas jirtay unbay haddii ilaah ku idmaayo bay dib ugu noqonaysaa marka caqliga ah 1990-kii baa dib loogu noqonayaa siyaasiga ahow ma waxaad rabtaa haddii ilaah ku idmaayo khadkii cagaarnaa ma waxaad rabtaa baaba'a ummadda soomaaliyeed ma waxaad doonaysaa karaamada iyo sharafta ummadda soomaaliyeed inay lunto ma waxaad doonaysaa adiga a wax ku ah oo haddii ilaah ku idmaayo danta shisheeyuhu ay ku faraysaa in intaasoo dhan dib loogu noqdo oo ummadda soomaaliyeedna ay baaba'do danaha shisheeyuhuna ay hirgalaan maya taasu ummadda soomaaliyeed waa diiday taasu ummadda soomaaliyeed ma qaadanayso taasu ummadda soomaaliyeed waa ka diyaar garowday taasu ummadda soomaaliyeed meel haddii ilaah ku idmaayo xanuunkeediibay garanaysaa taasu ummadda soomaaliyeed ma doonaysa inay dib ugu noqoto ee xasuusinta adigu aada xasuusan tahay 1990-kii ma garanaysaa inay ahayd dhibaatada ummadda soomaaliyeed ma garanaysaa inay ahayd baaba'a ummadda soomaaliyeed ma garanaysaa inay ahayd burburkii caasimadda ummadda soomaaliyeed ma garanaysaa haybaddii iyo karaamadii iyo qarannimadii ummadda soomaaliyeed oo luntay inay ahayd ma garanaysaa adigu haddii ilaah ku idmaa inay gaajada iyo cagabararkii ahayd ma garanaysaa inay tahay dagaalkii afar biloodka inay tahay ma garanaysaa oo dhibaatada ugu xunaa haddii ilaah ku idmaa ay ka dhacday magaalada muqdisho ma garanaysaa haddii ilaah ku idmaayo in qaranka soomaaliyeed madow iyo caddaan
iyo qolo walbaba inay u soo maalinkay bilaabatay inuu u soo halay shacaduhu gaday inay baylaha u noqoto ma garanaysa in shisheeya dilay ku yidmay albaabada iyo xuduudada umada Soomaaliyeed maalinkay u furantay ee 1991 ma garanaysa intaas oo dhan adoo garanaya marka oo siyaasi sheegaraya oo intaas oo dhan og oo garanaya oo soo joogay oo aan lagaaga sheekeynayno soo dhaxtaagna sidaad ku keentay inaad tirado 2019kii baa dib loogu noqonayaa taas waxay noola muuqataa inay tahay talada cadawga Soomaaliyeed taas waxay noola muuqataa danaha shisheeyaha inay tahay taas waxay noola muuqataa in qiyamka iyo sharafta iyo himilada ummada Soomaaliyeed mid ka soo horjeeda taas waxay noola muuqataa waxana dilay ku imaa ummada Soomaaliyeed dilay ku imaa ay dib ugu noqonayn waana kugu kaliya baan u leenahay ummada Soomaaliyeedna saas ku leedahay qabiil lagu soo dhuunta maanta ma jiro qabiil maanta hadii la ku yidmaayo loo gurbun garaaca ma jiro qabiil hadii la ku yidmaayo maanta ummada Soomaaliyeed ay wixii qabtaa ma jirto ma jiro qof Soomaali oo maanta ay toqor qaata qabiil u dagaalamaya ma jiro oo nool waayo dhalkiisi hore u soo maashay ya dhalkeedii hore loo soo maalay qof Soomaaliyeed oo wixii qabaana inuu jiro ma umaleynayo marka waa kugu kaliya siyaasiga noocaas oo xildhaanka noocaas oo adey kaliya kugu tah een sidaadana siyaasi anigu waxaan u aqaanaa halkaan aan doonayaa inaan aad ugu mahadceliyo een siyaasi sidiisa marka la tilmaamayo waa nooc siyaasi muxuu yahay horta waa nooc siyaasi anigu waxaan u aqaanaa sida professor Cali Maxamed Geedi siyaasadu waa inay noqoto hadii la ku yidmahayo adigoo mucaarad ah in dadkaaga iyo ummadaada iyo qaabka iyo xiddeeda inaad mar walba ay hadii la ku yidmahay aad u taagan tahay waayo Cali Maxamed Geedi wuxuu og yahay ummada Soomaaliyeed iyo qaranimadeeda iyo uturideeda iyo maslaxadeeda siyaasigu han kale waa midka noocaas ah weey waa midka jawaabaha noocaas ah bixiya ummada Soomaaliyeed hadaanu nahay waanu kaaga mahadcelinayna waana kugu raacsanahay jawaabaha aad bixisay insha Allah ta'ala bidnillaahi kariim ee jawaab waafi yahay midada kale to dadka iyagu siyaasiyiinta isu haysta ee hadii la ku yimaayo dhagax xisitee ganjeelka la hortaagan waxaan aad iyo aad ugu la talin lahaa oo aad iyo aad noo qurux badan in ay hadii la ku yidmaayo iskuulka siyaasadda ay ka bartaan mudane Salaad Cali Jeelle mudane Salaad Cali Jeelle in iskuulka siyaasadda ay ka bartaan waayo Salaad Cali Jeelle sidaan wada ognahay waa mucaarad waa mucaarad waa hadii la ku yidmaayo waa siyaasi aan dawlad ka tirsanayn waa siyaasi hadii la ku yidmaayo doonaya inuu ummada Soomaaliyeed bari hoggaamiyo waa siyaasi doonaya hadii la ku yidmaayo han leh waa siyaasi qaranimo iyo ummad Soomaaliyeed jecel sida daraadeed mar hadduu ka tirsanayn dawladda hadii la ku yimaado dawladdana oo hadii la ku yimaado siyaasigu mar hadduu dawladda ka tirsanay waxa ku waajib ah in maslaxada wada jirka isku duubnaanta danta qaranka inuu mar walba u taagan yahay isagoo ka eegaya hadii la ku yimaado dawlad wanaaga isagoo ka eegaya koo waa intaas dadka Soomaaliyeed meel kasto ay joogan baa salaamaya waxaan ku soo gabagabeynayaa inta yarta oo gaaban oo ah caasimada Soomaaliyeed ma jirto qof marti ku ah mana jiro ruux marti loogu yahay caasimada Soomaaliyeed waa caasimada ummada Soomaaliyeed qaranimo iyo dawladnimo iyo midnimayna wax ku tahay hadii la waayo waxba kuma noqon doonto hadii la waayo ma sii ahaan doonto hadii la waayo ma hadii la quruxdaas ma yeelan doonto hadii la waayo magaaladaas ma sii ahaan doonto hadii la waayo nidaam iyo kala dambeyn iyo qaran iyo dawladnimo wax ku tahay dadka Soomaaliyeedna ay wax ku yihiin caasimadna ay ku tahay inta ka bedel ruuxi qabana waa ruux waalan weeye ruux waalan weeye waana idin salaamaya assalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala wa barakaatu aad baan u salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasto ay joogto